وقال النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم صلوا كما رأيتموني أصلي أو كما قال صلى الله عليه وسلم. run ahaantii waano iyo wacdi salaadii ka hor baa laynoo jeediyey walaalayaal. laakiin mar haddaan magaalada imanay inaan dadka salaano oon iska ziyaarano oo nila kulanno annakay farxad noo tahay. run ahaantii sheekhaa inala hadlay qabla duhurkii inaan ka daba hadlay runtii aan uma jeclayn, laakiin haddana mar haddii aan ziyaaro u imanay waa in yar waas barharujinaynaa. hal mid un baan ni odhan, nafteydana aan u sheegay, ininkana aan inii sheegay, sida masaajidka dhexdiisa muslimiintu ay ku yihiin waa inay ku ahaadaan masaajidka bannaankiisana. masaajidka dhexdiisa sideen ku nahay? marka koobaad qofku maskiidka marka uu imanayo wuxuu soo qaataa dhar aada u qurux badan oo daahir ah. khuduu ziinatakum cinda kulli masjidin baa ilaahay yidhi. marka labaadna qofku uu soo tahaaro qaataa. salaada furaheega buu nebigu yihi waa tahaarada. qofkaan soo tahaaro qaadan buu nebigu yihi salaad ma leh. qofka salaad aan lahayna buu nebigu yihi diin ma leh. qofka ammaano aan lahayna iimaan ma leh. salaaduna diinta islaamku waxay ugu jirtaa halka kurku bini aadamka ugu jiro. laa salaata liman laa tuhuura lah, walaa diina liman laa salaata lah, walaa iimaana liman laa amaanata lah. inamaa mawdicu salaati fi ddiini ka mawdici alra'si cala aljasad. fi sunan atabari ayuu ku sheegay raxmatullaahi calayh. salaadu markaasi waa udubdhexaadka diinta islaamka. axkaamta islaamka in badanaa nabigeena sal alla alay wasalam jibriil baa loogu soo dhibo, asagoo dhulka jooga nebiga loo keenay. amaa salaada may nebi maxamed baa loo yeedhay calayhi salaatu wasalaam. isagaa daareegta nebi maxamed ilaahay uga soo qaaday, deedna nebigu inaka inoo keenay. marka horena waxay ahayd 50 salaadood, markii dambena 5 baa laynooga dhigay, camalkiina 5 baa laynooga dhigay, thawaabkiina 50 baa laynooga dhigay. man jaa bilxasanati falahu 10 amhaaliha. salaadu markaa waxay dhahay culimmadu waa diintii islaamka oo dhan baa salaadii ku dhan. mafhuuma diin oo dhan waxay ku dhan tahay waa salaada. soonkii baa ku jira, oo xajkii baa ku jira, oo xuquuqdii bini aadankaa salaada dhexdeeda ku jirta, oo dikrigii baa ku jira, oo tilaawadii qur-aankaa ku jirta, oo istikfaartii baa ku jirta, oo sadaqadii baa ku jirta, oo caqiidadii iyo iimaankii baa salaada ku dhex jira, oo mucaamaladii iyo mucaasharadii baa salaada ku dhex jirta. diintii islaamka oo dhan meesha keliya ee macyaarka salaadu waxay tilmaamaysaa diinta islaamka oo dhan. caqiidadii baa salaada ku jirta, oo qofku 10 daqiiqo ee imaamka gadaashiisa qofku uu joogo waxaa laga dalbayaa qalbigiisu inuu xaadir ahaado oo ilaahay ku mashquulo, oo meel kale qalbigu u jeesan. meel kale inuu qalbigu u leexdo la dooni maayo. taasi waa kow. sahwigu uu jiraa, oo dee salaadii waa shaydaanka inagu dadaalaya si uu salaadeena sahwi uga dhigi lahaa. oo marka horeba qofka shaydaanku wuxuu kala dadaalaa qofkan inuu hado muslim suurada oo salaadii maskiidkana ku xidhnay. haddii ilaahay uu soo dhaafiyo qofku maskiidka soo galana shaydaanku ma hadhee wuxuu ku dadaalaa qofka salaadiisa inaanan laga aqbalin. deedna waxaad arkaysaa mid tukanaya laakiin salaadiisa jahli buu ku tukanayaa. culimmadiina way ag fadhiyaan, mana weydiinaya masaa-isha ka qaldan. haddana haddii uu dadaalo culimmadii intuu masaa-isha diini weydiiyuu ka saxdo oo loo saxo, haddana shaydaankii hadhi maayo. wuxuu rabaa qofkaasi salaadiisaasi inaynan sahwi ka bixin. udkur kada bule waxaa xasuuso
ilaa uu qofku salaadii ka baxaba isagoo ka warqabin inta ragcadood ay ahaydba. marka qalbigan waxaa loo baahan yahay salaada dhexdeeda in lagu xaadiriyo. waa meesha culummadu ay yidhaahdaan luqmaan alxakiim markuu inankiisa la dardaarmayo waa kii ku lahaa majaalis fara badan ayaa la soo fadhiistay nebiye ay fadhiyaan 8 kelmadood baan ka soo faa'iidaystay. wuxuu yihi 4 waxa weeyaan buu yidhi markaad salaada tukanaysana qalbigaaga ilaali, cunno markaad cunaysana calooshaada ilaali, dad markaad la joogtana carabkaaga ilaali, aqal xaqanaas markaad joogtana indhahaaga ilaali. labana ha iloobin, labana ha xasuusan. labada uu ku yidhi maaragtaane ha xasuusan waxa weeyaan wanaagga dadka aada u samaynaysa ha xasuusan, isaa'ata annaasi ilayka dhibaatada dadku adiga ay ku geysanayaan ha xasuusan. labana ha halmaamin buu ku yidhi allah wadaara alaakhira ilaahay ku abuurina marna ha halmaamin, daarta aakhireed u socotana ha iloobin buu ku yidhi. salaada markaan ku jirno waa meesha la doonay qalbiga in la ilaaliyo, oo halkaasi waa caqiidadii. xajkii baa salaada ku jira bay culimmadu yidhaahdeenoo qofku marka uu qibla halka uu u jeesanay waa qibladii. qad naraa taqaluba wajhika fi lsamaa falanuwalliyannaka qiblatan tardaaha baa nabiga lagu yihi sal lla ly slam fawalluu wujuuhakum shatra almasjid alxaraam waxayumaa kuntum fawalluu wujuuhakum. nabigu sal alla alay wasalam qudus bay marka hore saxaabadu u jeesanaya masjid alaqsa, laakiin nabigu wuxuu jeclaa in maka looga dhiga qibla, laanna waa maqaamkii nabigeenu uu ku dhashay weeyaan, waana maqaamkii nebi ibraahim calayhi salaam uu dhisay weeyaan. deedna ilaahay caza wajalla isagoo manshaha nebigiisa mar walba u raacaya ayaa ilaahay ku yidhi mar walba waan u jeedaa inaad xaggayga soo eegaysee ood xagga samada aada soo eegaysee, maanta laga bilaabaa qibladaad raalliga ka ahayd baan kuu jeedine xagga u jeesa baa nebigu lagu yihi. adiga iyo dadka muslimiintuba qibladiinu maanta laga bilaabaa waa maka. nin saxaabada ka mid ahay oo ansaari ahaa oo salaadii duhur nebiga qiblada maka kula soo tukaday ayaa qabiilkiisii halkay deganaayeen buu u yimid isagoo u sheegaya aalaadkan inaku aan haysanay muwaasalaadka iyo itisaalaadkan caalamigana berigaa ma jirayne qof baa intuu risaalad loo dhiiba dadka u geeni jiray ama fariinta gaadhsiini jiray. wuxuu u yimid qoyskiisii oo salaadii casar baa 2 rakacana ay u jeesteen quds ayuu aayadda korkooda isla taagay. markaasuu yihi qibladii waa la xawiilo, waxa loo xawiilay maka. waxaa la yidhi fii ahnaa'i sujuudihim ayakoo sujuudsan ayay qiblada maka usoo jeesteen baa la yidhi, sida ilaahay nabiga u adeecaya saxaabadu. eeg salaada soonkii baa ku jiro, inta qofku salaada uu ku jiro cunno ma cuni karaa, biyana ma cabi karaa, ay jabi salaadu. adaa alxuquuq baa ku jira salaada dhexdeeda. waa kii nabigu lahaa liinuu biaydi ikhwaanikum, safka markaad istaagaysaan walaalihiin gacmaha u dabciya buu nabigu yidhi. mucaad binu jabal markii laga soo cawday inuu dadka salaada uu ku dheereeyo, nebigu mambarka intuu istaagay buu ku yidhi waryaada waxaa inagu jira buuhi rag salaada ummadda iyo diinta ka firxinaya oo ku adkaynaye, midkiin markuu ummad salaadu ka bixinayo ha u khafiifiya buu nebigu yihi. maxaa yeelay gadaashiisa waxaa taagan kii da-da weynaa iyo kii daciifkii iyo kii bukay iyo kii muraadka lahaa. salaada dhexdeeda buu nebigu ku ilaalinaya xuquuqda bini aadanka. xataa mararka qaarkood nebigu wuxuu odhan jiray waxaan jecelahay salaada inaan dheeraysto, laakiin markaan maqla buu nebigu yihi ilmaha yar oohintiisa, hooyadii oo gadaasheeda ku tukanaysana ay walwalka iyo walbahaarka ay dareemaysa markaan xasuusto ayaa salaadii aan islaha ha dheeraysid waan gaabsadaa buu nebigu yihi calayhi salatu salaam, ummadda waan u gaabiyaa. xuquuqdii baa salaada lagu dhex ilaalinayaa. xuquuqdii dikrigii baa ku jira, tilaawat alqur'aankii baa ku dhex jirta salaada, qalbigiio xaadira la rabaa in lagu tukado. salaada markaa maskiidka qofku markuu soo galana dee maskiidka dhexdeeda qofku afcaal xun muu la imanaya may. hataa 2 qofoo hadalka kor u qaadaysa hadduu arko wuxuu odhan war meesha waa maskiida xishooda. iska daa qof dagaalamaya iyo qof maskiidka dhexdeeda been ku sheegaya iyo mid bolitik ka sheekaysanaya, warkiisa iska reebba. xataa ka qur-aanka akhrisanaya baa layidhi maskiidka dhexdeeda markaad joogto ha usoo akhriso, dadka salaada tukanaya ha ku dhibine. sidan maskiidka aan ku dhexnahay baan u baahannahay marka inaan banaanka ku ahano. masaajidka dhexdiisa been inaad ku sheegtaa waa mustaxiil, banaankana been ha ku sheegin. maskiidka dhexdiisa inaad qabyaalad kaga sheekaysaa waa mustaxiil, banaankana qabyaalad ha kaga sheekayn. maskiidka dhexdeeda inaad ummadda aad ku dhacdaa waa mustaxiil, banaankana ummadda ha ku dhicin. maskiidka dhexdeeda inaad qof ku dulmidaa waa mustaxiil, banaankana dadka ha ku dulmin. maskiidka dhexdeeda qof inaad u itaal sheegataa waa mustaxiil,
بنان كان أمده هو تال شيغن سوق المسلمين كمصلاهم عمر بن الخطاب أورنجلي سوق المسلمين تواسد المساجد وكلا أيهم سيدا المساجد كدحدي سقف مسلم وسكب دوريو وإيمان كي سؤول عرشانيو وصلاة دور عرشانيو وعبادتي سؤول دورانيو وإلهي أبريايو وتواضعايو بنان كان وانا إلهي أتواضع با يا عبادي إن أرضي واسعة فإياي فاعبدون با إلهي إلهي با الأرضومها يقول لك وبلاريه قل كان إلهي با إسكاله إن الأرض لله أرض إلهي با إسكاله مركب مساجد كدحدي غيساد إلهي وقبق يسو وانا مهرب هذا إلهي بحنا وقبق دا حاس كابي أمتاك مركب مجوك ولد إلهي كقبق دا سفر عبدات سفر كاك إلهي وينات كقبق دا تجارة هذا وينات إلهي كقبق دا حفيظ كآت فرد إلهي وينات كقبق دا مسؤولية دا ومداد قصارا انت دوني بحل كاته وينات إلهي كقبق دا وانا غاية الإخلاص إنه قفكم ملك السجود إلهي وكبق وغاية الإخلاص وانا هلك أصحاب النبي محمد أي كجاري إيمانكوك كجاري ويان ابن عمر رضي الله عنهما أي أن أري لجوه سوء أجمري مركابو أرجع عانا مغبهن عانا نغسي مركابو عانيه وغلي سووسي مركابو لي بل هجربت ذلك اختبارت مركابو لي أرجع نوغل مركاسو أرجع أرجو ملهي سيد كيجيب الله راعي الغنم ما نهي أنجو مركاسو لي دسودك عانيه يسيب النوق نسيما عدكي سنة نوغل مركاسو عانها والله إذ مسعوطة إن نقول لسو لكن نافنا نوغل الله ما يدني بوكي وجرب مركا واختبار يحويلي وعاتر هذا دروه ما يقع قاتيده سو دروه ما ترى هذا مصورة ما ترى هذا واصلا ما شيء هون مركا سوكويلي لأنك سيد كي حولها لها كو أرك مايه حولها مركا رسالة نافكي مركو كتبوه وكو رسالة واحد كتر هذا دروه ما يقع قاتوه يقع دفع كله مركا سوكويلي نيكي رير بادية رب الغنم حدوثني أركي سو ربك يارك ما يبوكوي لكن سيدك حولها لها يارك ما يوارونتا فأين الله سو إلهي يارك ما يهدنا هل يهل كيف قال بل إله الله رب أحسن ما يجلتا ابن عمر مرحو صدعه روحه وحيري فكالمد ابن عمر كسي عليني لأني كان أجربي أو اختباري مراقبتي سو انت اللي تهيبو إيجي واركابوا فأين الله فأين الله فأين الله يعني وحن كوضا إصلاح زمن كي نبينا صلى الله عليه وسلم يقرني أمده أي وناك سني هل كاسو كجارة أمده إني هجاكتو إلاك نيجا بورا بحدو حولها كل قنايا إنه كل حساب تنور هذا إلهي باي أركايا إلهي باي نجا المغلايا لأنك أنا مساجد اللي مركز الله صوغ قال يقول لك كواها كيش كوردو أيها لك يردنا يا وريها لك يردنا يا مسلم انت بدر مسلم جماعة عددا دعوة تغليق واتقانان ونمن باكستانيين مركا ودن كايغا جيبوتي اي مالين ميل تولي جوغين مركا ددكay wacdinayeen oday baa ku yiri waranaku boqol muslim baan nahay maxaa naga soo doontay rag ku dhaw iga yiri waa hadalkeeni de Soomaalida boqol muslim bilaa naga dhigay marka nin caalim ayaa jamaacada wata xikmad badna wuxuu yiri boqol haddaad muslim tihiin مسايدة مركا قال إنسان كبيه إن بناك محل وصل داف ويدين بكوير كان كباه الله يلا ليه وعيو وعلي وعمر ومحمد ومصطفى ومختار ومنا إنكم من جمدي هاي هذا المسلمين أتيه بقول وفي عنته ما بدي دليله محاد بناك كبيه إن وصل داف ويدين بكوير كباه بناك وجأمن ويدين وجأمن بحدين inaad kabihiina banaanka ku soo dhaaftaan ee isagana ma aragtaan qalbigiisu intuu dhintay masaajidka Ilaahay ka xishooni waayay u soo galaya masjidka dhexdiisa dadka inuu ku xado ka saar rabnaa sidoo islaax laha buudi inuu wad dadkii wanaagsanaa tihiin inima socono inaka buudi laakiin waxaan leenahay ka saalixo muslix noqo oo dadka islaax barka Allah inuu waafaqo marka sidaan masaajidka dhexdiisa ku nahay inaan banaanka sida ku ahaano shaqaynta lag baa u baahan tahay bay fahamteen halkan ka hadlayo shaqaynta lag baa u baahan tahay Umar bin Khattab radiyallahu anhu suuqa Madiina soo galay dukaanadii oo furan dahabkii oo banaanka yaala dharkii oo banaanka sida u waran oo muslimiintuna ay masaajidka u abuugeen aadaankii ma dhicin
laakiin xaana waqtu salaa salaada xilligeedii baa dhowaatay cumar binu khadaab masjidku sidaa usii eegaya aguuga muslimiintu ay aguugayaan waxaa kacaysa gadaashooda siigadaa kacaysa markaas cumar binu khadaab wuxuu raggii la socday buu ku yidhi ninkii jecel inuu arko aayaddii qur'aanka oo shaqaynaysa rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illah وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوم تتقلب فيه القلوب والأبصار آيات القرآن كو براكتيكال وشغين يسنيك الربعين وأركو وأكو أصحاب محمد أيقبوا يرسلوا المسكيت وقسي أقوك يعني إنك مسكيت كمركا سوق لنا هل بلو سوق الله مركا كبحي لنا جام سيد كيف جام اللغون يرفضي والوضع يسوقنا جام لغو يقاني مسكيت كيف حلقوا مساجد كإردي سيبا جامع شيخ اسكير فدي مساجد كوحي هاي